heshiiskaas oo ah la socday in mashruucan b f m-ka in shaqaalaha sidii loo tageyn lahaa ay wax loo sii bari lahaa, dabeedna ay noqon lahaayeen khabiiriin hadhow iyaguna dad kale waxbara oo ay cagtiisana bixinayso world banku jaamacadda Hargeysa aanu la galay. Insha allah waxaan ilaahay ka rajaynayaa inay iyaguna xil badan iska saari doonaan, inaanu deednay shaqada aanu wada galay maanta inuu heshiiskeyga galay inay wax khayr qabo oo Soomaaliland wax u tara iyo shaqaalo taya leh oo aan skillska ay bartaan iyo khibradaha ay bartaan inay waddanka ku anfacaan oonay shaqo kale ku doonaan. Insha allah ayaynu ku dadaali doonaa. Marka taasaanu maanta halkan ku kala saxeexana. Waxay kala saxeexanayaan wasaaradda maaliyadda iyo jaamacadda Hargeysa mashruuc waalbanku keenay oo b f m adka ah, kaasoo lagu tayeynayo laguna tababarayo shaqaalaha wasaaradda. Kolle waxaan rajeynayaa taasi inuu noqdo arrin muhiima oo shaqaalaheennu aqoonta ay qaataan ay ku celiyaan waddanka insha allahu tacaala. Saan rajeynayna waa sidaa, haddii ilaahay ka dhigo. Kolle waxay jaacaddu usoo xushay macalimiin taya leh oo tababarkaa qabtay intaas oo ay interview gareeyeen ama imtixaankan ay ka qaadeen dad international ay ka qaadeen dadka wasaaradda lagay loo tababaraya maantana waa dad iyaguna imtixaan ku soo baxay. Imtixaanka ay galeen dadkii soo baxay oo ilaa 80 qof ah, kuwaas ayaa loo tayeynayaa. Haddii ilaahay ka dhigo, baaj kalena uu daba socdaa oo ka intaa ka dambeeya.